daawada ay qaybtan waa qaybta labaad oo wararkii wacalaha dhinaca dunyada horfadhi media waa 3 June waa 4 waa gaanka gaan dunida oo dhan daawadayaashina qiimaha leh aan ku bilaabo qaybtan oo qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunyada dunida oo dhan daawadayaashayne dalka Indonesia oo ah dalka ugu muslimiinta badan ama dalka muslimiinta ugu ballaaran ku dhaqan yihiin dunida ayaa wuxuu ku dhawaaqay in markii ugu horeysay inaysan sanadkan muwaadiniintooda u dareenin beedka xajka kadib markay sheegeen in maamul xumo weyn halkaas ka jirto law maalmood ka hor unbay ahayd markii aad horfadhi media ka daawanayseen in boqolaal aqoonyahan oo caalam islaamka kala tirsan iyo hay'ado aan dawli ahayn ay ku dhawaaqeen ama ku baaqeen in dalka Saudi Arabia aan lagu kaliyeen ayay yiraahdeen maamulka iyo maareynta arrimaha labada masjid ee barakeysan qadiyad aan laga dhigo qadiyad caalam islaam iyo ciidamo iyo maamulkeeda ka dhaxay haatanse dawladda dalkaasi waxay sheegtay laba arrimood ay qadiyadda ay ku saleysay marka horeysa waxay tiri waa maamul xumo iyo si qaabka loo maamulayo goobta oo gabi ahaanba ay ku fashilantay baa la yidhi dowladda Saudi Arabia iyo talabaad oo ah ayaa la yidhi xanuunka dadka aadka u dhibaateynaya isaf marka ah ee loo yaqaano ee faafaha daran ee COVID-19 waxaa la yidhi sanadkan waxaa qorshe u ahaa in 220,000 oo qof oo muslimiinta dalka reer Indonesia oo ah dalka majoritiyada iska leh markay noqoto badnaanta dadka muslimiinta dalalka caalamka ay tagaan halkaas waxaase aanu ka fikirinaa baaleedii oo dawladdu ay xilka saaran yahay ilaalinta bilqabka dadka muwaadiniinta reer Indonesia waxayna u muuqataa in xajka 2020 kan go'aan ku gaadhay inaannu joojino kadib markii maamulka Saudi Arabia uu ku guuldareystay in uu la soo banbaxo ama nagu qanciyo qaabka ay wax maamulayaan ayuu yiri Fakhrud Farasi oo ah madaxa guud ee wasiirka guud ee arrimaha diinta iyo qafta ee dalkaasi isagoo shir jiray ka hadlayay magaalada caasimadda Jakarta tani waa arrin waa go'aan aad u qaraar buuxa waana go'aan aad u adag waa go'aan qaraar oo adag ayuu yiri laakiin waxaan saaran ayuu yiri mas'uuliyad aan ku badbaadin xujeedayada iyo waliba dadka kale ee la shaqeyn doona ee dawladda iyo safaaradda ka tirsan waayo dal walba safaaradiisa ayaa la shaqeysa muwaadiniintiisa marka ay tagaan dalka Saudi Arabia wuxuu yiri tan waxa aanu ahayd ayuu yiri in ay Saudi Arabia ay muujiyaan in ay arrinta kaligood maamuli karaan laakiin ma muuji karaan ayaa la yiri bishii horena madaxweynaha dalkaasi Nicolas Joko Widodo ayaa waxa uu sheegay inuu ka doonayo Saudiiga in ay la yimaadaan cadeyn ku saabsan sanadka ay noqon doonto Saudiiga hadaba goorsi horeysay oo Ramadaanta ka hor ah ayay ka hadleen arinta wasiirka arrimaha xajka ee dalka Saudi Arabia oo asaga laftiisa asal ahaan ka soo jeeda dalka Indonesia ninka arrimaha wakiilka ka ah wuxuu asal ahaan ka soo jeeda qoyskiisa asal ahaan wuxuu ka yimid waa Saudiiga laakiin asal ahaan wuxuu ka yimid Saudi Arabia ayaa waxa uu sheegay waagaasi asal ahaan wuxuu ka yimid dalka Indonesia leh laakiin waa nin Saudiiga ku dhashay ayaa waxa uu waagaasi Maxamed Panteen ninka leeyahay waxa uu sheegay in ay caalamka Islaamka dadka ku dhaqan muslimiinta ee xajka doonayeen sanadka soo gutaan inay naga war dhowraan ilaa iyo inta go'aamo dheeraada la soo saarayo tan ilaa hadda waxay muujinaysaa in qaybti ugu weyneed ama dalkii ugu weynaa ee muslimiintu ka soo xaji jireen oo war alaaba hoggaamiya dadka yimaada xajka ay sanadkan ay gooyeen arinta cadaadis badan ayaa Saudiiga la saaraya oo ku saabsan arinta in ay warka qaabeeyaan ee dalka Israa'iil la warbixin ay soo saartay hay'ada xuquuq insaanka u dooda oo reer Falastiin iyo Israa'iiliyiin ah labaduba waxay sheegeen in 191 dadka guriyaha laga saaray ee maxkamaddu ka saartay 191 yihiin dadka reer Falastiin ee dhulkooda la haysto arintan ayaa lagu tilmaamay midab kala sooci iyo gardaradii ugu weyneed ee dawladdu fuliso waxaana la sheegay in ilaa iyo sanadkii 2005 ilaa iyo 2008 muddadaas u dhaxaysa ay socotay baa la yiri guriga ka saaris xooga dhulka qaadis xooga taasoo la sheegay in dadka dawladdu ay iyo maxkamaduhu ay amarka ka soo saareen ee waxa loo yaqaan infection lagu sameeyay ay yihiin baa la yiri dadka loo yaqaan reer Falastiin hay'adda loo yaqaan NCK waa NCM warbixin ay soo saartay oo makaad meteena sidoo kale lagu yiraahdo waxa ay tiri arintan waxay muujinaysaa sida dadkaasi loo cadaadinayo halka
inta ogol yiraahdo asaguna xaqiil iyo ka kale la dhaha Kim Nofat oo iyaguna Israa'iil ka jira labaduba ay qireen arintaas dhamaan maxkamaduhu waxay u muuqdaan in go'aankooda ay ku socdeen dadka reer Falastiin oo dhulkooda la boobayay guriyaha laga alaabta banaanka loo dhigayay iyo barakicinta baahsan ee lagu hayo halkaan naga la socotaan waa wararkii wacala dhinaca dulasiyadda magaalada Dubayna maanta ayaa badankeedii dib loo furay sida ay ku dhawaaqday dawladda dalka iska tagay Imaaraadka Carabta goobaha waaweyn dib loo furay waxaa ka mid ah moolalka waaweyn ee ganacsiyada iyo goobaha kale ee xafiisyada warbaahinta iyo kuwa kale ayaa waxaana xafiisyada waaweyn ee dalkaas ka jira haday yihiin kuwa warbaahinta kuwa ganacsiyada iyo kuwa shirkadaha sheegay oo dhan ee waaweyn waxaa la sheegay in ay tani ay qayb ka tahay talaabooyinka la doonayo in ganacsiga magaalada Dubai lagu soo celiyo shirkadda diyaaradaha ee dalka Emirates ayaa iyaduna sheegtay in ay wax ka soo celin doonto duulimaadyadeedii farax badnaa ee dunida ku sameen jirtay 157 duulimaad oo goobood bay ku tigi jirtay duulimaado 83 dal oo caalamka tirsan way tigi jirtay laakiinse madaxa guud ee shirkadaasi Tim Clark oo sawu shaqada ka sii tagaya ayaa maalintii isniinteed wuxuu sheegay in ay ila 4 sano ku qaadanayso shirkadda in ay dhamaan soo wada celiso dhulkii ay tagi jirtay ama ay ku tagi jirtay dulmadeeda kala gidsan ee waaweyn raisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu ka hadlay arinta Mareykanka ka socota ismarwaaga arinta si qosolka iyo yaabka yeelatay ayaa waxay ahayd markii asagoo markii horeysay wuxuu ka hadlay arrimaha dalkiisa ee khusaysay ee ka mid ah xanuunka faafa iyo halkaas ka jira iyo guud ahaan dhaqaalaha dalkiisa Canada iyo sida dadka qoysaska loo taageerayo laakiin mid ka mid ah wariyayaashii warfadiyanada ka socday ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu weydiiyay sida uu arko dhacdooyinka ugu dambeeyay mudaharaadyada halkaas ka dhacay dhibaatooyinka dadka madawga ay ka cabanayaan iyo sida madaxweynaha dalka Mareykanka gaar ahaan arintu maamulayo ugu yaraan hal daqiiqo iyo badh ayuu aamusnaa oo ka fikiray jawaabta uu siinayo arinta Trump markay noqoto maadaama ay arin qallafsan tahay lagana yaabo Trump inuu si halhal leh ugu soo hanjabo ama ugu soo jawaabo intuu wax uga aamusay ayuu ka weecaday isla markaana wuxuu aad iyo aad uga faagtay inuu magaciisa soo hadal qaado wuxuu se ka hadlay qadiyada dadka madawga ah wuxuuna sheegay dadka madawga ah in ay dhibaatooyin aad u weyn Mareykanka ku qabeen wuxuu se sheegay in waayihii u dambeeyay ama qarniyada ugu dambeeyay arintu ay soo hagaagsay wuxuu soo hoosta ka xariiqay oo yiri anaga lafkeenu madawga Canada ku dhaqan cunsuriyada way ka cawdaan wuxuuna dalbaday in lagu sameeyo qaanuunka dalka Canada ayagoo laga bilaabayo ayuu yiri inaga ta inoo taala wax ka bedel oo yiri waxa jira qaanuunka ama wax loo yaqaan xeer la isla og yahay oo salka ah oo markaasi ka dhana ayuu yiri dadka madawga wuxuuna sheegay dadka madawga markan ay u muuqdaan in ayagana xuquuqda raadsanayaan dadkuna ay tahay ku qarcaan inay raadiyaan halka laga socdaan daawadayaal oo warkii wacala dhinaca dunyada caalamka dhan qodobo warbixin waaweyn oo kala duwan baad daawadayaasha ka maahay inaan soo socdo ee haatanna aynu fiirino dalka la yiraahdo Mareykanka iyo qaramada midoobay oo markii uu horeeyay ka hadashay waa in badan baad maqasheen qaramada midoobay oo dalalka qaarkooda Soomaaliya ka mid tahay oo dalalka kale Afrika ka mid yihiin ku cambaareenasa waxa loo yaqaan midab kala soo xuquulisaanka ku tunteen waxa lagu tuntay xuquuqda dumarka arimaas haatanse qaramada midoobay ayaa cambaareysay Mareykanka waxaana ku tilmaantay in Mareykanka midab kala sooc ka jira ee dadka color kale ama midab kale haysta uusan ahayn dilka booliska kaliye xataa laga gacan bidixayay qaabka iyo systemka dhinaca caafimaadka taasoo sahashay ayaa leen in dadka ugu badan ee xanuunka COVID-19 faafaha daran xanuunka uu bixinay ee dadka u dhintay ama u waxyeeloobay ama u liitay u jeefa ay dadka madawga u bateen gabadha qaramada midoobay u qaabilsan hay'adda dhinaca xuquuqda insaanka ee United Nations High Commissioner for Human Rights ah waxay tiri Michelle gabadha leh Patchett Mareykanku ma aha oo kaliya ayay tirtaan aad aragtaan cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta ka jirta waxa ay u muuqataa in ay salka ay burdhaafisay qaramada midoobay waxa ay heshay in Mareykanku uu u muuqdo mid gabi ahaanba gacan bidixayay qaabka loo daweeyo dadka xata oo dadka midab kale ay dhibaato aad u xoogan ay ka haysato inaysan haysan sinaan cadaalad dhinaca caafimaadka waxbarashada shaqada iyo waliba waxaa la yiri in ay jirto qaab sal ah oo kala maartay kala midabayn iyo kala cusuriyeyn dadka ah Mrs. Michal waxa ay ku baaqday in sida ugu raqsaha badan Mareykanku u baahan yahay inuu isbeddel xoogan ku sameeyo waxay sheegtay in loo baahan yahay kacdo la mid ah 1968-dii uu horan qaaday Martin Luther King Jr. oo ay sheegtay in uu ahaa mid wax ka bedel sameeyay wax badan dadka baraarujiyay haatan waxay tiri ayadoo laga joogo ku dhawaad bay tiri 60 sanadood haatan waxa wali muuqda bay tiri Mareykanka uu wali taagan yahay meelo aad u khatar badan gar ahaan in la cadaadiyo dadka madawga ah
iyo dadka waxay tiri markaasii midab kale oo ay sheegtay in ay tahay arin laga yaabay oo aan ahayn mid dadka anfacaysa ama isku sii haya karta Mareykan midaysan ayay sheegtay. Daawadashan qiimaha leh dalka Greek ayaa waxaa uu ku dhawaaqay in ay joojiyeen ama hakiyeen duulimaadkii ay ku imaanaysay dalkooda shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ee ka mid ah shirkadaha ugu caansan caalamka. Warqoraal ay soo saartay waaxda arrimaha badbaadinta hawada ee dalkaasi loo yaqaano The Greece Civil Protection Authority Aviation waxay sheegtay in shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways la joojiyay muddo ilaa iyo 27 waxaana sheegtay in ujeedka loo joojiyay ay tahay kadib markii shirkadaasi dad badan oo la socday laga helay xanuunka faafa daran. Waxa ay shirkadu sheegtay in 12 ruux oo ka mid ah 91 qof oo Qatar Airways ay keentay maalintii Isniin tahayd laga helay xanuunka faafa daran ee COVID-19. Dadkaas oo la sheegay in 9 ka mid ah ahaayeen dad u dhashay dalka Pakistan laakiin si deganaansho rasmi ah ku haysta dalka Greece. Iyo waxa la yiri dad ka yimid Australia, qaar ka yimid Bali, Japan iyo meelo kale. Waxaana la sheegay in si ayadoo taa laga duulayo dadkiina lagu xareeyay hoteelo ay isku baxnaanayaan. Shirkadana si ku meel gaar ah loo xiray. Lama garanayo arrintan inay siyaasadaysan tahay maadaama Greek waxaana uu janjeero dalalka ka soo horjeeda Turkiga isla markaana uu la garab leeyahay dalka Saudi Arabia iyo dalka Masar oo dhawaan ay war murjiyeed soo wada saareen ka dhana dalka Turkiga. Qaybaha dambe wararka waxaa la dhinaca dunida sidoo kale daawadeel daqiiqtay.